ciidamada ammaanka puntland ayaa qabtay hub ay ku jiraan diyaaradaha aanduuliyaha laheyn ee loo adeegsado ismiidaaminta ee kuwaas oo aan hore laga arkin gudaha dalka ee soomaaliya ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale xiray etoddoba qoof oo la rumaysan yahay inay xiriir laleyihiin kooxda al-shabaab ama daacish kadib howlgal lagu baaray koloonyo gaadiid ah oo ay ku safrayeen inta u dhexaysa garowe iyo magaalada gaalkacyo sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga oo soo xiganaysaa ilowareedo ka tirsan ciidamada ammaanka ee puntland waxa ay gacanta ku dhigtay shan diyaaradood oo aan duulyaha lahayn kuwaasi oo bedeli karaa xeeladaha ha ka dagaalama gobolka sida al-shabaab ama daacish diyaaradaha la qabtay oo u badnaa ama laga isticmaalo yeman iyo goobaha kale ee dagaalka casriga awood ay kaga dhuuman karaan raadaarka waxayna geysan karaan weerro markaasi wax ku burburin kara laguna beegsan karo bartilmaamada gaarka ah shaqhsiyaadkan waxaa la xiray kadib markii sirdoonka milatariga ay bixiyeen macluumaad muhiima oo ku saabsan falalka ayuu yiri sargaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee puntland kaasi oo codsaday inaan la magacaaban magaca sarkaalkani ayaa xaqiijiyey in diyaaradahani ay yihiin kuwo markaasi ee khatar ku ah amniga iyo soomaaliya maadaama ay yihiin kuwa markaa ay ka qayb qaataa weerada tooska ama qaraxyada falanqeyn uu sameeyey ee qabiir ee ku taqisay hubka ayaa soo jeediyey in diyaaradaha la qabtay yihiin kuwo si farsamo ah loogu sameeyey agabyo ee ganacsi oo laga heli karo suuqyada caadiga ah ee qaabdhismeedka ee khafiifka ah iyo qeybo markaasi la qaata oo suuqyada laga heli karo waxa ay muujinayaan in diyaaradahaasi si maxali ah loo habeeyey si ay u qaadi karaan walxaa qarxa sida uu sheegay sarkaalka puntland waxaa la rumaysan yahay in diyaaradahaasi ay si qarsoodi ah loo soo geliyoy xuduudaha furan ee dekedda mashquulka badan ee magaalada boosaaso iyagoo laga yaabo in loo waday bartamaha soomaaliya diyaaradaha oo awood u leh in ay basaasaan bartilmaameedada kohor inta aysan fulin weerarada ee qaraxyo ah waa kuwa cusub oo aan laga isticmaalin goobaha colaada hase yeeshee noocyada milatariga ee diyaaradahaasi waxaa horey lagu adeegsaday gobolada sida ukrein iyo yeman oo markaa laga isticmaalay diyaaradahaasi oo sidoo kale loo yaqaano diyaaradaha isqarxinta waa kuwo yar oo si gaabiys ah u duula aadna u adag in la ogaado ee sababo la xiriira heerka sare iyo hawada ay kaga duulaan ayaa saameyn ee ku yeelan karta ee xaalada dhulka ee soomaaliya falanqeynyaasha ammaanka ayaa ka degaya in awoodda ay leeyihiin in ay geystaan weero ee khatar ah oo lagu bartilmaameydsado goobaha muhiimka oo ay ka dhigayso kuwo ee markaasi gaarah u soo jiita kooxaha dagaalamayaasha sida al-shabaab kuwaasoo ka faa-ideysan kara in ay beegsadaan xarumaha dawlada kulonyada militariga ama xitaa goobaha rayidka iyadoo aan wax digniin ah la helin ciidamada ammaanka ee puntland ayaa baaraya dhacdadan taasi oo yeelan karta saameyn ballaaran oo ku saabsan amniga gobolka qabashada ayaa imaanaysa

ynbsi ay u siiyaan hub aada ugu, mar... si aad ugu horumarsan kan hadda ay haystaan oo ay ku jiraan diyaradaha aan duliyaha lahayn maamulka puntland ayaa kordhiyay tallaabooyinka amniga ee garowe iyagoo dhowaan sameeyay howlgallada ee baaritaanka gaadiidka iyo saacdaha ee shaqada hey-adaha amniga ayaa markaasi labajibaaray baaritaanadooda ay ku hayaan amniga magaalada garowe tallaabadan ayaa ka dambeysaay markii ay dhowaan soo baxeen warar sheegaya in al-shabaab ay soo galeen deegaana ka mid a maamulka puntland iyo tobnaan kamid a al-shabaab oo markaasi lagu dilay howlgalla ka dhacay deegaanada ee puntland puntland ayaa dhowaan waxa ay toogatay toban ka mid ah kooxda ee al-shabaab oo lagu eeday in gudaha magaalada e gaalkacyo ay ka geystaan falal iskugu jira dilal iyo qaraxyo